ummaday nagu sameeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay iyo runtii bahweyntii faraha badnayd ee had iyo habeen hiilka iyo hoogaba nala garab taagnaa runtii nala shaqeynayay dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa, ma qof u kala sheekari maayo. Walaalayaal, runtii doorasho waxay ahayd adag ba ahayd oo xamaasadeeda lahayd oo runtii aad iyo aad la isku dhowaa, laakiin casharo badan aynu ka barannay oo reer Soomaaliland ku cusub. Marka waxay noqotay uun dastuurihii wanaagsan ee Soomaaliland ku caan baxday ee ahaa in laysku tanaasulo, bay noqotay oo runtii ayna dheer nahay dee gebi Soomaali inta kale. Runtii xeerarkeena wax badan oo qabqabiyaa baa ka jira oo runtii aan kala cadaynahay marka ay marxaladaha tartanka oo kale ay soo gaadho, amaba khaasata kii ugu dambeeyey oo xeer hoosaadka golaha wakiiladu wuxuu qeexayay runtii oo cad may jirin, meelo badan baa dowladu ku jiray oo cidda hagaysa golaha oo kale dastuurku u sheegay, xeer hoosaadka waxbuu qoray. Marka qabyo badan baa ku jirtay oo runtii aan caddayn. Waxaan rajaynayaa insha allah fadhiga koowaad ee golaha wakiiladu shaqadooda koowaad qaban doonaa inay tahay in dib u eegis iyo sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha dalka si ay u caddaato marxaladii shalay dahaadiga soo maray kale oo ahayd tartanku markuu saaso kaliya cidda hagaysa golaha si ay u caddaato. Marka golaha guurtida guddoomiyaheeda iyo maxkamaduba runtii dadaal bay sameeyeen oo at least waxay ku dadaaleen dee inay xakameeyaan khilaafka. Guddoomiye Faratoona isagoo sharci u lahaa ayay isaguna dee sacrifice sameeyey uu dadkiisii iyo dadkiisiiba u turay, waa lagu ammaanayay oo markaa dee u tanaasay annagiigiina loo guulaystayna dee waanu hambalyeynay. Waa suno wanaagsan oo Soomaaliland halka ku soo gaadhay. Siraya 8 cod la iga helay kursi madaxweyne, 8 cod oo keliya. Faysal Cabdiraas 6 jeer madaxweyne oo tartame oo waayay. Cabdiraacilo ayaa kursi madaxweyne oo tartame uu waayay. Daanuna hadaan tartano naga helay dawa hanayno qasbanna ariga Faratoona. Marka insha allah hadday tan sheegtay todoba goor guulaysan doona haddii la ilaahay. Waxaan aad u mahadnaqayaa 83 xildhibaan ee u cudbiyay, 93 xildhibaan ee u cudbiyay baa u mahadnaqayaa noo cudbiyay aniga iyo Faratoona oo runtii kala gobol ah kala degmaa qaarkood weligood meel kuma aragno kulmi, laakiin waxa soo kaay keenay duruuf siyaasiya soo kaay keentay iyo mowqif aad badqaadada soo kaay keentay. Runtii marka arrimaha adag baana ragga la kala bartaa oo la kala ogaadaa. Waan ku mahadnaqayaa dhammaantoodba, waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa labada xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal, xildhibaan Abubakar iyo xildhibaan Fuad oo aniga codkiisii. Marka iyagana si khaas ayaan ku mahadnaqayaa. Waxaan ku guwaabinayaa insha allah inaan isku tirsanaano kolay shirarku noo socdaan golahaana insha allah annagoo mida ayaanu danaha qaranka aan ka shaqayn doonaa haddii la ilaahdo. Isku duubnaan doonaa, ku kala tegi mayno, ku niyad jabi mayno, muxuu ahaaye ku boorajay mayno. Mas-uuliyadda qaranna waanu qaban doonaa, taayada khaaskaana waan meel marin doonaa haddii ilaahay naftan ugu sameeyo insha allah. Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo, dalka ilaahay noo barakeeyo insha allah. Waxaan rajaynaa halkan iyo inoo qowmeen ka sareysa. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Macmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, adhi, dahab,
lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleysta, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500.